wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa bulshada reer dhuunsan mareeb ee baarlamaanka uu ku matalay xildhibaan cabdixakiin macalin axmed ka gudoomay shan neef oo geel ah oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka qalabka sida iyo kuwa amisom ee ka howlgalaya magaalada dhuunsan mareeb ee caasimada dowlad goboleedka munaasabadan waxaa ka qayb galay saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka dhulka soomaaliya jeneraal cabdixamiid maxamed dirir taliye xigeenka ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal kaniif iyo saraakiisha qaybaha galmudug ee ciidanka qalabka sida qaar ka mid ah bulshada xoolahan soo ururisay ayaa madasha kaga mahad celisay ciidanka qalabka sida ee hoosha joogtada ah ka wada magaalada dhuunsan mareeb waxaana sidoo kale ay sheegeen in xoolahan ay bilow u yihiin tallaabooyin dhowr ah oo bulshadu ay qorsheysay in ay ku garab istaagto ciidanka waa meel dadka oo dhan ka dhaxaysa laakiin waxay wax walba sal ugu fadhiistay leeyihiin beeshan waxay doorteen ayagoo meelo badan baa hadda ku marti qaaday walaalahood ayagoo ku marti qaaday xukuumadda federaalka iyo ta gobolka maamul goboleedkaba meelo badan oo magacyaysan oo ka mid tahay faragooy meesha la yidhaah olol meesha la yidhaah sangooy iyo meelo badan duduma caddo intaasoo dhan waxay go'aansadeen walaalahoodka ciidamada ah inay xoogaa xusaan maadaama ay saldhig magaaladan dhuunsan mareebeed u yihiin saldhiggeed ay yihiin geelaan bay doorteen in wasiirka amnigu in lagu wareejiyo isnaga u wareejiyo inay maanta wax ku sugaystaan waxoodii maaha wax u qalma maaha laakiin raalahna la ka ahdo inta ku ekeyn mayno leenaha dhammaantiin mas-uuliyiintanadii soo dhawaada waxaanu wadnaa maaha waxbixin waa dhiirigelin iyo ka raalli ahaansho dowladnimo aan muujinayno waxaan rabnaa in dowladdu ay fahamto sida aan raalliga uga nahay kabeel ahaan degaan ahaan aan u soo dhawaynayno waxaan idin leenahay soo dhawaada mudane wasiir taliyaashii xildhibaanadii qaranka dhammaantiin soo dhawaada innagu martiqaadkan bilowna ma ahan dhammaadna ma ahan insha allahu tacaala si shaqsi shaqsiyana waa idiin martiqaadaynaa insha allahu tacaala si caamna waa idiin martiqaadnaa haddana waa sii wadaynaa insha allahu tacaala haddana ciidamada waxaan rabnaa inay dhiirigelinta dhinacooda ka arkaan intaana waxaan ugu talagalna maanta bal inay horta arkaan xildhibaan cabdixakiin macalin axmed oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa isna munaasabadan ka hadlay waxaan runtii ku faraxsanahay maanta inaad halkan dadka deegaanka degan ay ciidankan ay maaragtay ciidanka u keeneen geelan si ay sida la sheegay dee kama ciidanka joogaa deegaanka aad u badan yahay ciidankii dowladda oo dhan qaybihiisii kala duwan oo dhana jooga laakiin dee niyad wanaagay muujinaysaa marka aadaan idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad maantay la wadaagteen ciidamada iyo dowladda inaad aragtidiina iyo maxaa la yidhaahdaa dareenkiina inaad u muujisaan kolle waxaan filaya waa dareen muujis waaye marka aada ugu mahadsan tihiin ugu dambeyn wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ayaa bulshada reer dhuunsan mareeb kaga mahad celiyey xoolahan ay ugu talagaleen ciidamada qalabka sida mar labaad iyo mar saddexaad reer dhuunsan mareeb si gaar a niga mahadcelinana dhiirigelinta ku haysaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan idin leenahay meeshaad ka soo qaadeen miisaanka aqarna ilaahay xasanaad ha naga siiyo lacagaha iyo meeshaad ka soo bixiseen beddel qeyr qaba inaa hadii siiyo waa idin mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaana aaminsanahay magaalada dhuunsan mareeb inay ahayd xaruntii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan haddana sidaa noqon doonta haduu ilahay raxilada ugu weynado horteena ka muuqato koilaatoonaada halkan ku taalay waxaan rajaynaa in dib loo soo unkado waxay intaas ku aheedna sida hadda muuqato in dad muwaadin soomaaliyeed isxiqaamaan ay xoolahooda iyo naftooda ku bixiyaan si u taageeri lahaayeen ciidamada wax fudud maahan waa adiga mahadcelinaynaa qeyr ilaa hadii siiyo annagana waxaan ballanqaadaynaa inaan garab taagannahay reer galmudug gaar ahaan magaaladeeda dhuunsan mareeb haduu ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa mar dhow haduu ilaahay yidhaahdo in dowlad loo dhan yahay oo reer galmudug u dhan yihiin in meeshan laga dhiso waana mahadsan tihiin cabdullahi warsamo roble somali news tv dhuunsan mareeb